barasaab ka gobolka gabiley maxamed cismaan xaaji axmed ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka gabiley iyo guddoomiye cusub oo loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Barasaabka gobolka gabiley maxamed cismaan xaaji axmed oo ka hadlay goobtaasi ayaa fariin adag u diray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isaguna goobtani ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu baaqyo adag u diray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland. Wasaaradda waxbarashada xasil walaal halkan ka jooga fariin baan ku faranay wasaaradda. Waxaanu ka hadlaa xaqiiqda gobolkan kulaha iskuullada la dhisay ama bulsha ha dhisato ama ha dhisto ama dowladda hoose ha dhistee ee waxa weyn miisaaniyadda qaranka ila gobolku waxbuu ku leeyahay gobol oran ugu lahaa waanu ka hadlaa sanadkanna waxaanu ka doonna iskuul boodin oo secondariya iskuullada iyada hoose dhexaana ay isu tashaa ma samaysaana baahida weynu qabnaa. waxa weye iskuul secondariya ardada 57 iskuul oo hoose dhexa gobol ku yaal boqolkiiba 90 miyiga ku yaalla ardayga ka soo baxa tuuladu fursad ma hayso in odaygii 3 ilan tuulada u dhiganayee hadduu 3 ilan mid ka mida magaalada lagaga qaabilo labadii kalaba ka saaqanayo waxay u baahanay halkii la geyn lahay iskuulkaaga de wasaaradda waxaanu leenahay wixii aad noo qeybinaysay qor maxamed geela seed oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay in dugsiyada dowliga ah tacliintoodii luntay. tacliintiina tayadeedii way luntay taana waxaa eedeeda saaraya dowladda dhexe markii la yidhi ardaygii buugii loo soo daabacay digaa looga iibiyo waayaan daro dibaan isugu noqonaa gudoomiye shir gaar aynu qabsanaynaa waxbarashaasaaka laga hadlayaa na gurigayga waa kale idinay ma soo sheegin ko dadki wax laga weydiin laha dib baynu iskugu noqonaynaa waan tashanaynaa caruurtayadii way saaqitay waxbarashadii bay ku saaqitay aadaabtii bay ku saaqitay dhaqankii bay ku saaqitay hadeen isku sheegina intaabana annaga ugu wanaagsanaa digay wadanka been isku sheegmayo laa jaamicad baanu nahay laa sekondari baanu nahay laa dugsi hoosaan nahay waxba ma hayno. Guddoomiye cusub nooca leh Cabdiqaadirow Gabiley waad u dhalatay kumaad dalan waad se arki qaabka ay u shaqayso waad la arki doonta gobol ahaan 14 gobol oo gobolka anaga waxbarashada loogu dhibaatada badan haddaan wasaaradda waxbarashadana mar walba qaylaa karsama yeelka adigana deji aanu kuu naqaano gacalimaha baa daga dejisa insha allahu gadhna waa daga deji gobolkana waa daga deji. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case Star TV gobolka cagaaran ee Gabiley.